بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا له غالقة أهواني ومارسة جانا كاتاوان هسان ومارسة بيوتي فلن هتويا همركي كوكوري سبسكرايب إيسار لايك شير كومنتي أصحاب تهوري قولة جوكتاني آدي آدي أما هتسنتيهين كومنتي دي نقروح دي بدن أصحابي لايكتا وينا حيهد وشرفتان إن شاء الله لايكتو حساعدة سا فيديو غان إنو دي بدن كاري إن شاء الله ولا له قاليقة نشا وحان قسمي سنينا جوز آدو معان بدن جوز كين من توحان قسمي سنينا انتان وشايا وجيتان ان شاء الله مال ماها واليسكم مشقو لا يمركو لا له قرالين قد ان شاء الله الدنيا بروس ليلة هاي كودا مركو لا له قاليقة نشا وحان قوستا سيدا ودي جيتان بفروت فروت كسحوك كوويا هاي عمبي ستروبري بلوبري يو لندنان موس يو مينتيو كوويا هاي سودو marka walaalahayga sharafta leh sidaan sameynayo iyo waxyaabahan ka sameynayo in soo aad insha Allah hadartan waxaan hormarsaneena mintiga insha Allah marka soo dhawaada meel baa joogtaan karibu sana marka igaraal naqad walaalahayga qaaliga hadartan waxaan ku shubaneena liinteeni aan soo jajalanay hal xabo liin dhanaan ayaa isticmaalaya klaaskan ku isticmaalaya wallaahi lagama sheegin karo juuskan mintiga la ila soo tijaabiyay insha Allah aad u macaan badan yahay ana runaanti waa ka helay aninkan inaan ka heli doontaan ayaa rajaynaya haddii aan ku ridaay linti mintiga soo dhaqneena oo nuujij wallaahi qaaliga ah intaan tacaleena u jeetaan aan ku darsaneena mintigan aad u macaan badan yahay marka wallaahi qaaliga soo dhaqna waa jajaraneena marka ku ridaayna calaanteena sida u wada jeetaan ba saxaabay marka alenta alenta iska dheebo iyo linananta iyo maxaa isku darsaneena sida wada jeetaanba barafyar sokor marka ay la socod ay asxaabey aad ama hadsantihiin meel walba joogtaan wallahi maad alentiin lagama daalaya ku dhaam markasta aad ama hadsantihiin wallahi qaaliga sokor qaanta sokor aku darsanaya marka asxaabey soo dhawaada hee antartan maxaa ku sameynaya qashab lagu tumaya waxa yara jilciyay soo jeetan soo dheera ku tirsaday soo dhaada iyo maxaa la hayay mintiga iyo leenta markaa isku geey walaa wax kala waaya ku dhaan macaan gooni ay leedahay intana qoonin soo dijaabiya inta taqaan baa taqaana sama markaa haddatan juuskeen ugu horeeyay ayaa sameystay lahaano dhiman juusis kala no dhiman sida hore soo aragtaanba markay walaalahayga qaaliga ah hadartan keen xiga ayaa sameysanayna walaalahayga qaaliga ah juuskeen xiga ayaa soo qabsaneena hada cambe ka bilaabaneena marka cambaha oo soo jarjarana oo isku soo laabaneena insha Allah marka walaalahayga qaaliga cambihii oo diyaarsan waan kana masha Allah intan cambi qurux badan ayaa noo imaade garaafada ayaa ku shubtay sokor ira ku tarsanaya insha Allah qaanta sokor ah waxaan kala ku darayaa ice marka juus macaan badan mara oo saaid macaan ani macaan saaid ka ah ma ka helo marka walaalahayga qaaliga ah biyo yar ku tarsanaya video dheer inoo noqdo marabo marka soo shiito isku soo laabaneena hadba ka saa klaasko soo sharaxsanay sharaxaad baa yeelnaa dhee aanta wax duu dhan waa leelo asxaabey marka juus keenay hadartan waa noo diyaar keenay labaad diyaar ayuu noo yahay marka laba kala ayaan u dhiman walaalahayga qaaliga ah strawberry-geena ayaa soo xeheed hagaajisanaya garaafada ay ku soo shubtay marka soo hagaajistay baadii hadartan waxaan ku daranayaa askeygi ice cream-kii adeya haddii waxaan ku darayaa qaanta sokor ah biyar oo isku soo shiida oo isku soo laabaneena insha Allah glass-keeni si diyaarsad hadartan saaxiibtida qaaliga ah ice cream qaanta ayaa ku darayaa ice cream-ka marna ku shiidaya marna maxay ahayd glass-ka ayaa ku shubayaa marka walaalahayga qaaliga ah codka maxay ahayd xabiib ayaa jirto hirka beer iska jiro kanaal naqada codkayga ni dhibaay ma fahanteen marka walaalahayga qaaliga ah strawberry-gan mashiinkeen u dambeeyay xun qonaya blueberry iyo hal xabo moos ay isku soo shiiday ka bacdi klaaska ay ku soo shubay maana inay tusan karaan naqada video-ga noo dheeraaday diiday marka moos iyo maxay ahayd blueberry aad ay u macaan badan taa soo dijaabisan gaar iska arag juuskan lagama sheekay karaa saxaabey qaali saxaabteeda qaaliga ah juuskeena sida wada jeetaan ayaa ku soo diyaarsaday aad u macaan badan yahay walaalahay qaaliga ay la soo dajaabiyay insha Allah hadda ka heshan waxaan ka codsanayaa like tiina ku qabato comment qurux badan
marka walaalahay qaaliga ah meel walba joogtaan soo dhawaada. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.